umada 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 buliniya nawada habar habar kolay hibashiyo owayda ogne ma wayda ogne umada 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 buliniya nawada habar habar kolay hibashiyo wakaa horumaray dhulkii hooyee
hadafo, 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 hakagu hadafo rehebel. wabarakaatu kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal dhamaantiinba ku soo dhawaada barnaamij xiisale oo aan ku soo qaadan doono abla ablaynta waxqabadka golaha deegaanka degmada Saylac iyo sanadkii tagay ee 2014 barnaamijkani oo ah mid documentary ah waxa uu kamera ka caya qorsha sanadeedkii iyo heegsigii maamulka degmada Saylac iyo councilka heer deegan ee degmada Saylac isla meel dhigeen in kor loo qaado mashaariicda horumarinta adeega bulshada isla markaana fulintiisa ay dusha u riteen duqa degmada Saylac mudane Xuseen Ilaa Barxadle iyo xulifadiisa ku suntan gudiga fulinta ee degmada Saylac waxaanu goor dhow idin soo tabin doonaa in ka badan 19 mashruuc oo dhinaca horumarinta adeegyada asaasiga ah iyo maamul daadajinta iyo waliba sidoo kale shaqo abuurista isugu jira lagana hirgeliyay degmada Saylac iyo deegaanadani ku xeeran maanta halkan si kooban uga hadlayna qorshaha iyaga heegsigii aanu u talagalay 2014 oo waqtiga aan diyaarinaynay 2013 bishii aakhirkiisii kaasoo aad iyo aad waqtiga aan cuslaynay aan islahayna si baahida aan u soo koobno ka jirtay gees walba ee degmadeenna qorshahaasi oo noocyo badan kala ahaa oo noqonayay isma cusub dayactir talaabayn tababaro kor u xir shaqada xafadaha ee shaqo barayo shaqo abuurisa iyo wax kale mid ah dhammaan marka la isku didinayo ilaa waxay noqonayaan 19 mashruuc waxaa iska caadi ahayd in ay mar walba magaalada Saylac soo galaan biyaha ka dhasha roobabka ee ay keenaan dooxyada nawaaxiga magaalada Saylac iyo sidoo kale kuwa badda oo mararka qaarkood ku soo fataha magaalada Saylac gudaheega si yaro koban dulmaro waxa ugu horeeyay dadka xiridda moosida biyaha dalalka soo galay iyo ka badda kadib maamulka dawladda hoose ee degmada Saylac oo ka duulaya dhibaatada ay bulshada ku hayaan biyahaasi waxa uu go'aansaday in la sameeyo biyo xireeno lagu xakameynayo biyahaasi kadib markii uu arkay maamulka degmada Saylac
إن باهي وين لقبو حين داب ويشو دختر كوين إيه مقالدة حريرت وحي إسلام ميل ديجان إن لدقح ديجو دير عصب أو لو سمين يو دختر كاسي وحان بسني دير كي حريرت قول كان عرقني دختر كاويس مصطفى أو أي نمان دياس بري لعق بدين قليل إسلامر كوحان ومو غطي دير لأنتي إنا ينولي أو سكورتي هان ومساحين قول كان قيمين عين كاوحان طايح لينا قول كيبا Sana mit kichire Buusha aga buhsamehi Garmadoba am bakini Talintoy ispirso Valentino Washaqo Valentino Washaqo Valentino Washaqo Valentino Washaqo muddo kadib waxaa lagu guuleystay in la dhameystiro deyrkaasi oo cabirkiisu dhan yahay 90 mitir iskuweer kaas oo daboolay dhamaan baahiyihii loo qabay waxaana xariga ka jiray bara saabka gobolka Salal iyo duqa degmada Sayla aad baan ka ugu faraxsanahay oo yar dhismaha soo saaray 90 iyo 94 geesoo 90 tuulada Toqoshi oo ka tirsan degmada Sayla ayaa waxa ka jirtay inay caruurtu quraanka ku hoos bartaan geed ku yaala duuleedka tuuladaasi kaas oo ay duruufo adag ku qabeen caruurtu iyo sheekha caruurta ugu dhiga quraanka deegaankaasi gaar ahaan waqtiyada kulaylaha waxa kale oo dhismaha cusub kamid aha malcaamad quraan aan ka fulinay dugsi quraan oo maxad oo ka fulinay Toqoshi oo sanadkii hore mid aan ka dhisnay kadib markii aan aragnay baahida loo qabo ardayd halka joogtay halka aan aragnay inay quraanka aflaxeen way ka kood dhameeyeen baad xiftiga quraanka waxaan sameeyay halka ardayd markuu xiftigi barto hadaba markii uu maamulka degmada Seylac u kuur galay xaaladda caruurtaasi waxa u cadaatay maamulka degmada Seylac in ay jirto baahi loo qabo dhisme ku haboon waxbarida caruurta oo ay helaan sidaasi daraadeed masuuliyiinta degmada Seylac waxay hirgeliyeen dhisme ka kooban laba qol oo waaweyn kuwaas oo lagu talagalay in ay wax ku bartaan caruurta yaryar ee deegaankaasi markii uu dhamaaday dhismahaasi ayaa waxaa si wada jira xariga uga jiray bara saabka gobolka Salal Cabdirsaaq Waaberi Roble iyo duqa degmada Seylac Mudane Xuseen Ilaa Barqale meel cusub baan yaraa u dhisnay oo hirgashay taas tuulada Ceelgaal oo ku taala bartamaha banka Giriyaadka ee gobolka Salal ayaa waxaa muddo dheer ka jirtay baahi xoog leh oo haysatay ardayda iyo barayaasha dugsigaasi tuulada Ceelgaal kuwaasi oo wax ku hoos baran jiray arisha yaryar oo hoosta ka banaan kadib markii ay qaadi waayeen labadii fasal ee halkaasi ka dhisnaa maamulka degmada Seylac markuu dhageystay cabashada bulshada ku nool deegaankaasi Ceelgaal markii ay arkeen duruufahaasi waxay ka garaabeen dhibaatadaasi waxayna goobtaasi ku dhagax dhigeen dhismaha laba fasal oo ay dawladda hoose ee degmada Seylac ugu deeqday deegaankaasi Ceelgaal isla markaana lagu kordhinayo dugsigaasi waxa kale oo yana dhismaha cusub ahaa dugsiga Ceelgaal oo 12 sano isna lagu bareen laba fasal kaliya dhibta weyn halka ka muuqata dirteed markaan aragnay annagoo waa oo iyo kooliba ku hoos baranaya meel waaba oo hanfin badan iyo dabayl badan ka taagan tahay si aad ogtiin bacaymalada xeebaha waxaan markiiba ku dhaqaaqnay in halkan laba fasal ka hirgelino alxamdulillah tiraa waa noo dhamaatay qalinka waan ka jarnay waan kaloo arnay baahida hooyadii iyo dhallaanka degmada Seylac MCH kooda dhakhtarkana ku dhex yaallo oo aan garanay inaan ka socono muddo yar kadib markii la dhameystiray mashruucaasi oo ay dadweynaha reer Ceelgaal si weyn uga mahadnaqeen waxa xariga ka jiray bara saabka gobolka Salal iyo duqa degmada Seylac
markii ba ku dhaqaaqay halkaan loo fasirkeey gelino alxamdulillaah tiina way noo dhamaatay qalinka waan ka jarnay gobolka Salal waxa muddo dheer ka jirtay baahi caafimaad gaar ahaan xarunta caafimaadka hooyada iyo ilmaha oo 25 sano kadib noqotay mid kharaabad ah isla markaana lagu shaqeyn jiray dhismaha dhaqtarka weyn ee magaalada Saylac waxa kala hornay baahida hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Saylac MCH ka oo dhaqtarka ku dhex yaalo oo garanay inaan ka socono meel cusub baareero u dhisnay weheerka maamulka dawladda hoose ee degmada Saylac markuu ku qancay baahidaasi waxa uu dhisme iyo dayactir ballaaran ku sameeyay xarunta caafimaadka hooyada iyo ilmaha ee magaalada Saylac markii uu dhismahaasi dhamaaday ayaa waxa xariga ka jiray bara saabka gobolka Salal iyo duqa degmada Saylac magaalada Saylac oo ah magaalo aad u qadiimi ah ayaa waxay xarun goboleed u tahay gobolkani Salal waxa mudooyinkii dambe ku soo badanayay magaalada Saylac gaadiidka yaryar ee dadweynaha iyo waliba kuwa waaweyn ee xamuulka qaada intaba haddana waxaanay magaaladani lahayn habka jihada wadada amaase afka qalaad loo yaqaano Carrefourka oo ah qayb ka mid ah bilicda magaalada alxamdulillaah iyadoo wala koobi karin yana sawirada ka sameeyay meesha bilicda magaalada iyo wada hagida ana way soo dhameystirnay alxamdulillaah dawladda hoose ee degmada Saylac oo tixgelinaysa shuruucda jidadka magaalooyinka isla markaana xushmeynaysa rabitaanka gaadiileyda waxay dhisme astaan u ah wadnaha jidka ee magaalada halbowlaha u ah ka bilowday dhismihiisa magaalada Saylac kaasi oo wali socda magaalada Saylac oo ku taala kaabiga badda ayaa waxa inta badan caadi noqotay inaad aragto xashiish fara badan oo daadsanaan jiray jidadka magaalada Saylac taas oo khatar ku ah caafimaadka bulshada iyo magaalada Saylac ba waxa kale oo yana lama ilaawana waxaan u soo jeedaa iskudka si aan ula dagaalano qashinka ee dhiska ka socda degmada iyadoo mid horena naga cadilay hal iskudka oo cusubna ka soo yimid si looga baxo qashinka dhammaan tuulooyinka magaalada ku dhow iyo magaalada si haddaba loo ilaaliyo saxada iyo fayadhowrka dadweynaha waxay dawladda hoose ee degmada Saylac soo iibisay hal iskarago oo loogu talagalay nadaafadda iyo bilicda magaalada taas oo markii u horeysay wax weyn ka bedeshay dhinaca nadaafadda iyo fayadhowrka degmada Saylac Yeah.
waxaa kale oo shaqaalaha ka shaqeynaya nadaafada loo qaybiyay qalab ku haboon shaqada ay qabanayaan waxaana kamid ahaa qalabkaasi majarafado farelay kaariyoonayaal amaysa gaari gacmeedyo dirays u gaara shaqaalahaasi oo dagaalkooda loo qaaday agab farabadan oo isaguna lagu talagalay qashinka iyo nadaafada sida majarafadaha kaariyoonayaasha gaamska gacmaha la gashado dirays shaqaalaha u gaara iyo kabihii oo qashinka markaas leenahay dhib uu keeni kara si uu qof weysna caafimaadkaisu u noqdo mid hagaagsan tani waa noo hirgashay dowladda hoose ee degmada saylac waxay dayactir xoog leh ku samaysay goobo fara badan oo ka mid ah goobaha adeegyada bulshada waxaana ka mid ahaa deegaanada ay ka hirgelisay dayactirkaasi deegaanka cabdulqaadir oo wax laga bedelay rugta booliska kadib waxyeelle ka soo gaadhay roobab lixaadle oo ka da-ay deegaankaasi waxaa kale oo dayactirka la mida lagu sameeyey siriibadda weyn ee magaalada saylac iyo guriga hooyooyinka amaese womens clubka ee magaaladani saylac waxaan kuma ku faraxsanahay qaybta dayactirada aad bay u badan tahay iyadoo tiro kuma soo koobi karo sida guriga hooyooyinka guriga power stationka saliibadda iyada oo laga duulayo barnaamijka ballaadhinta xafiisada maamulka dowladda hoose ee degmada saylac oo aada u koobnaa ayaa waxaa barasaab ku-xigeenka gobolka salal iyo duqa degmada saylac dhagax dhigeen dhismaha laba xafiis oo casri ah iyo dayr weyn oo lagu kordhinayo xayndaabka dowladda hoose ee degmada saylac inaan fidino xafiisyada dowladda hoose islamarkaana dayla kusoo xidhno waxaa noo hirgalay saddex xafiis baa noo hirgalay oo kaan fadhi kamid yahay iyo daylkii hoosada gaadiidka oo iyagana gooni oo ka barbarkaa kaga dhimanaya imika bucusho aga buux sameeyey
garmadooba aan baqin dhallintooy isbiirso ballanteennu boqol sano midkii jiray buxusha aga buuxsamay garmadooba aan baqin dhallintooy isbiirso ballanteennu muddo kooban kadib waxaa la dhammaystiray mashruucaasi waxaana xadhigga ka jaray dhismayaashaasi bara saabka gobolka Silal iyo duqa degmada Sayid howlwadeenada dowladda hoose ee degmada Silal waxay muddo dheer ku shaqayn jireen qalab gaboobay oo waqti hore lagu shaqayn jiray isla markaana laga baxay waqti haadirkan kaas oo ay ka mid ahaayeen teebabka iyo buugaagta wax lagu diiwaan geliyo alxamdulillah waxaanu ka wadaaday oo aad ugu faraxsanahay in la qalabayn oo gan lagu sameeyo xafiisyada dawladda hoose halkii mar hore lagu baranay hal teebo kaliya oo lagu qoro wararka iyo xisaabaadka maanta alxamdulillah si fiican baa loo qalabeeyay xafiiskaas waxa ay computer haddaba iyada oo laga duulayo sidii looga gudbi lahaa caqabadahaasi ayaa waxa uu maamulka dowladda hoose ee degmada Silal soo kordhiyey qalab cusub oo nooca casriga ah isuguna jira kombiyuutarro printarro koobiyo kuraas iyo miisas loogu talagalay in lagu hirgeliyo shaqada xafiisada dowladda hoose ee degmadani Silal isla markaana si kor loogu qaado aqoonta xirfadeed ee la xidhiidha aaladaha cusub ee casriga ah ee ay dawladda hoose ee degmada Silal soo kordhisay ayaa waxaa loo furay shaqaalaha dawladda hoose tababar ku saabsan hawlahooga maalinlaha ah ee shaqo waxaan kaloo iyadana shaqaalaha la siiyey tababar qalabka casriga informatika ay ku baranayaan ay barteen dawladda baahidii waa la daboolay oo shaqaalaha tababarkaas waa la siiyey oo loo joogteeyey وانا كفر حسنا يتاس ونبرح حمها بلنتينو واشقو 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 Thank you.
intaasii kadib markii ay dhameysteen shaqaalaha waaxyaha dawladda hoose ee degmada Seylac tababarkaasi waxaa loo dhigay wax walba xafiiskeeda qalabkii casriga ahaa ee lagu tababaray geesta kale waxa magaalada Seylac ka jirtay shaqalo aan baahsan taas oo saameyn ku yeelatay nolosha bulshada ku nool magaalada Seylac gaar ahaan dhalinyarada waxa kale iyagana tababar la siiyay xirfad shaqo abuurisa 20 dhalinyaro ah oo tababar wiil isku jira 7 wiil oo la baray dabka korontada ama koraha nimba soo yaqaano iyo 13 haween oo la baray tolmaha dalka maamulka dawladda hoose ee degmada Seylac oo tixgelinaya rabitaanka shacabiga degmada waxa uu hirgeliyay mashaariic isugu jirta baris xirfadeed iyo waliba shaqo abuuris si loo helo xirfadlayaal aqoon u leh shaqooyin fudfudud oo ay ku dabari karaan nolol maalmeedkooda waxa markii u horeysay xirfado la baray in ka badan 20 xubnood oo isugu jira gabdho iyo wiilal lana kala baray xirfadaha dawaarka iyo xirfada xidista iyo furista korontada sidoo kale waxaa loo qaybiyay qalab farsamo oo u sahlaya in ay ku shaqeeystaan xirfadaha la baray alxamdulillah markay dhameysteen waxa la siiyay qalabkoodii iyo xoogaa maryaah oo ay ku gali karaan suuqa labadaba magaalada Seylac waxaa muddo aad u dheer ka jirtay biyo yaraan baahday taas oo saameyn ku yeelatay nolosha bulshada ku dhaqan deegaanka degmada Seylac oo in badan ka cawday biyo yaraantaasi si haddaba taasi looga baxo waxaa jawaab mugle ka bixiyay dawladda hoose ee degmada Seylac waxayna markii u horeysay keentay qasabado waaweyn oo loogu talagalay in ay biyaha ka soo jiidaan ceelka cusub ee magaalada Seylac waxaa noo qorsheysan iyadana oo beriga qorsheynta kulka lagu jiro oo darsanay in loo keeno maxay ahayd ee ka qayb qaadanay biyogelinta magaalada ee cusub ee ah taangiyo kuwa kaydo badan iyo biyo soo gudbinta qasabad dhigida iyo wixii lamid ah sidoo hore waa arkteen qasabadii way yimaadeen isla markaa dawladda hoose waxay isku dartay oo sanadkan ay dawladda hirgelisay inay qasabadihii dhigto
maamulka dawladda hoose ee degmada Seylac si uu wax uga ogaado baahiyaha asaasiga ah ee bulshada ku nool degmada Seylac. Waxa uu safarro badan ku gaala bixiyay deegaano ka mid ah degmada Seylac, waxaana ka mid ahaa safar uu maamulka degmada Seylac ugu ku ciitimay deegaanada Abdul Qadir, Habaas iyo Xariirad, kuwaas oo ay ka jireen baahiyo kala duwan. Waxaana u suurta gashay maamulka degmada inay markay xog wareysteen dadweynaha ku nool deegaanadaasi ka jawaabaan baahiyahoodii kala duwanaa. Boqol sana midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqani dhallintooy isbiirso ballanteenu. Boqol sana midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqani dhallintooy isbiirso ballanteenu. Waxa uu markii u horeysay maamulka degmada Seylac soo dhaweyn baa xalle u sameeyay waftigii uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee markii u horeysay ku yimiday booqashada magaaladani Seylac, taasi oo ay dawladda hoose ee degmada Seylac qayb lixaadle ka qaadatay. Maamulka dawladda hoose ee degmada Seylac waxa uu sanadkan soo dhaweyn iyo kulamo muhiim ah la yeeshay wafdi ballaaran oo ka socday safaaradda Turkiga ee dalka Djibouti, kaasi oo uu hoggaaminayay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Djibouti. Waxaanu maamulka dawladda hoose ee degmada Seylac wala xajood kala yeeshay waftigani dhismaha jidka isku xidhaya Seylac iyo caasimadda Djibouti. Waxa magaalada Seylac ee xarun goboleedka Seylac sanadkii tagay si aan caadi ahayn oo ka duwan sanadihii hore looga xusay maalinta qaran ee 18 May oo loo asteeyay maalinta xornimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabisay isla markaana maalgelinaysay dawladda hoose ee degmada Seylac.
ugu dambeyn waxa warbixin kooban oo ku aadan himiladii maamulka dawladda hoose ee degmada Seylac iyo sanadkii tagay iyo waliba hiigsiga sanadka cusub ee 2015 naga siiyay duqa degmada Seylac mudane Xuseen Iidla Barxale waxa soo iyo kuwa badan oo ku soo kooli kayn boo looga hirgelin mashruuc ayagii hadaan goli deegaanka degmada Seylac waxaana keentay wadashiga oo shaqeynta iyo nabadda keentay waxaan sanadkii 2013 ku xoogan yahay oo qasoo bay waa shaqeeyay ma kasoo kabanay oo nabad isku soo raacay sanadkan 2013 kuna ka fariyo 2013 ku kasi banaan doona insha Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah horumar ballaaran oo la taaban kara baa noo hirgalay Ilaahay baan mahadisanay waxayna ku timiday wada tashiga iyo dhiirigelinta iyo dakhliga aan abuurnay helay Ilaahay maadi way haduuna dakhli jiro waxa lama qaban karo waana intii taalkayga haddii inta in ka baan heli lahayn oo noo si kulbila alhamdulillah dadkuna waan ku faraxsanahay meel kasta oo kuma koobna sida dowladda hoose ay xarunta una ku kooban caasimada kaliya annagu kuma koobna ee min Seylac ee min Luuya cadda ilaa Xariir ilaa bariga kale sida Sheekh Waari iyo kale waan gaarsiinaa inta uu taageeray waxaan adeegsanayna dhammaan tuulooyinka xarunta hoos yimaada caasimada Seylac inaan wada gaarsiinaa dhammaan tuulooyinka haddii la ilaaho aad baan ugu faraxsanahay waxaad ka arki doontaan maqaana mashruuc kastiba sida dokumentiska loo kaydiyay maalintii la dhagax dhigay iyo isagoo dhameystiray isagoo dhagax dhigay waana wax la faani karo oo la taaban karo muuqdana weeyaan waxaan filayaa in aad si hagar la'aan ah uga bogateen barnaamijkani oo aanu ku eegaynay waxqabadka dawladda hoose ee degmada Seylac iyo sanadkii tagay ee 2014 daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano intaasi waxa inoogu dhan barnaamijkaasi inta aan barnaamijkan mid la mid ku kulmi doono waxaan kaga tagayaa salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.